munaasabadan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen dhalinyarada siyaasiyiinta haweenka waxgaradka ka soo jeeda Hiiraan gaar ahaan beesha Xawaale. Munaasabadan waxaa u fidiyay mas'uuliyiinta madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, waxaana inta badan looga hadlayay xaqa ka maqan beesha uu ka soo jeedo madaxweyne ku xigeenka, kaasi oo la isku afgartay in si aan khilaaf lahayn oo isku duubni ah lagu raadiyo. ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya General Muqtar Xasan Afrax. walaal wixii jira problem iyo dhibaatooyin oo jira oo beesha ay tabashaha qabtane si wadajir ah oo iskaashi ah oo wanaag in loo xalliyo insha Allah, rajeynayna in haddii Ilaahay idmo meesha la joogay hore looga socdaana fiican in gadaal loo noqdo yaanan lagu taamin inaan hore uga socon aan ka shaqeyno wax tabashooyin oo jira iyo wixii hadlaysanne in la saxo oo si wanaagsan oo wada tashi ah oo wanaaga lagu dhameeyo iyo isgarab si lagu dhamay karaa tafarar waxa lagu dhamay karaa midnimada in lagu dhameeyo aan ka wada shaqeyno. ugu dambeyn madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sheegay in wixii tabasho ah oo ay ka qabaan beeshiisa maamulku isagu qaybta ka yahay ee Hirshabeelle uu istaagi doono sidii uu ku xalin lahaa. halkaan walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin waxaan isku kii yeeri inaan wada tashanno isku duubnidaan wax ku gooynahay aan isku duubanno mawaafaqada wax loo goysay mawaafaqa aan noqonno laftigaygu waa ogahay konseyn ka jira inaanan dadkan ka tirsanayn maahan dadkan waxay qabaan inaanan qabayn maahan sharafka dadkan ayaa sharafkayga xumaanta dadkan xumaantaydu laakiin waxaan rabaa ceebna maahan in la kala aragti noqdo siyaasadda lagu kala bedelnaado ceeb maaha wax ceeba ama dadka lagu ceebi kara maaha laakiin waxaa ceeba in qorya laysku qaato laysku rido ilmahayni iyo beledkayni iyo meesha joogno laysku xabadeeyo taas ceeb waay aniga waqti dheer oo 8 bilood ahaa kasoo wareegatay waqtigii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle lay doortay wallaahi nin madaxweyne rabo hadda xawaadlaaho u duuban anugu ma arag oo kan amaad hore u riixda marka dee waxaana markii la doontaa la helaa ama laysku gacan siiyaahe de wixii lamaba doonanayaba mar kastaba oon sibay wax nooga gaabanayeen calaa kulli xaal haddaan weli adduunya gadaalay u daba dheertahay waqti lagama tigin haddaan weli waxaan isku ahaynay isku nahay wixii naga dhexeeyay naga dhexeeyaan haddaa taladii furanta aniga wixii idii danahaa ii dana wixii idii sharafaa ii sharafa wixii sharaf xuma idigu ah ama ceeb idigu ah ama dhibaato idigu ah anigana waa idinla qabaahe nin oo maaragtay soomaali kalaa maahi soomaaliya wax nagala dhexeeyaan dowladda federaalka lagala dhexaysa annagoo isku duuban inaan wax la qaybsanaa loo baahay gabagabadii shirkan oo inta badan la doodayay waxaa la isku afgartay in la isku duubnaado layskuna yimaado shirkan ka weyn oo ay u wada dhan yihiin beesha iyo siyaasiyiintooda Safiya Ismaan Cabdulla Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.